kulankan socday muddo laba maalin ah ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya, gaar ahaan waaxyaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya, xubna ka socday dowlad goboleedyada dalka. Kulankan oo ka dhacay magaalada muqdisho ayaa ahaa mid ay maalgelisay barnaamijka taakulaynta farsamo ee wasaaradda maaliyadda midowga yurub. Inta uu socday, waxaa diiradda lagu saaray bandhigga dib habeynta qorshaha maaraynta maamulka iyo maaliyadda guud ee saddexda sano ee soo socota, sida ilaalinta dabagalka, hufnaanta maaliyadda, horumarinta dakhliga miisaaniyadda dowladda iyo isla xisaabtanka. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda federaalka soomaaliya mudane Suleymaan Sheikh Cumar ayaa sharaxay ahmiyadda kulankan. Inta badan dadku waxay kaga qayb galeen goboleedada, waxay kaga qayb galeen zoomka. Maanta waxaan sii wadaynaa arrintii ahayd maaragtay BFM Reform Action Plankii oo ah waqtiga dhow dhexe oo ka bilaabmaya xilligan aynu ku jirno ilaa 2024. Wuxuu ka kooban yahay wasaaradda department-igeeda qayb weliba reformka waxay ku leedahay qayb bay ku leedahay iyadoo mas-uul ka tahay. La rabo from there inay halkaa ka bilaabaan oo ay geeyaan meesha loogu talagalay. Kadib waxaa loo socdaana waxa weeye in mar kastoo assessment la sameeyo aan gaadhno score fiican oo aynu u qalanno, maadaama reform badan la soo qabtay, laakiin indicatoradii iyo tooliskii lagu assess garayn lahaa aan hore loo marin. In haddeer hawsha la bilaabay arrinta tani markaa waxa ay muhiimad gaara u leedahay departmentiska waaweyn ee wasaaradda oo run ahaantii ah jinkii la rabay inuu BFM Reform Action Plan-ka isagu fuliyo. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa howlwadeennada wasaaradda kula dardaarmay ka faa'iidaysiga barnaamijka taakulaynta farsamo ee la siinayo, waxa uuna dhinaca kale uu faray dhaqangelinta shuruucda maaliyadda si sare loogu qaado dhaqaalaha dalka. Waxaa adduunku la socdaa waxa weeyaan inaan meel fog soo gaadhnay. Runtii meelo badan meelo fogka nimi meel wanaagsan soo gaadhnay. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo waxaynu ku jirnaa gebagebadii soo dhammaystirka qoraallada shuruucda, intooda badanna kabinetka uu ansixiyey, baarlamaanka uu ansixiyey. Waxaa markaa aan doonayaa inaan idhaahdo way wanaagsan tahay wax la qoro, buugaag qurux badan la qoro, shuruuc wanaagsan la qoro, laakiin waxaa macnaheedu noqonaya waxa weeye haddii la isticmaali waayo dee buuggaas wuxuu kugu filan yahay ma jirto, haddii lagu camal fali waayo. Marka anagu waxaan kula talinayaa waxa weeyaan sharciga la ansixiyo waana ku socona verbatim, dadkuna waa inay la qabsadaan oo bartaan sharciga lagu socdo. Axmed Wacane, warbaahinta City, Muqdisho.